فقيرون أتحان يلا أتولي من عطائك علي فصيل جزنا بالنور والمدد يا رسول الله من بيدي يا حبيب الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ونعكسين بقيستي الرمضان كريم ميال كستيو كوب كستو عود كيو ديغسو غاريو كنسو دوادا مركل يبرامج كيني لافر ريديو هرقيسي أفلحينوك وغورهان وكلاهات كدقيسي تان إذا عدا ريديو هرقيسا دائما والله قلبي تاعدو سمكة البدا أدا تغسيو دك دك غوري نواتشيف دعادا فقري يدن ياري علو نقدو دقل كيو أرلادا نودو تشيو دل كانو نمعي دل كانو نمعي برنامج كينان أو حدبا برشادة انتي عنو معلن تاسي لوكو لنسو عالو كوي دينو اسلام مركان وقفكا سيدا ساحدا ووچو واباي أفلح انوك أبال مرين قدون سيسو ايا قلبتا قفكا وقورا يكا قيب قادنا يا برنامج كو وحاو كبلا بيا ميجي عيسو صدحان اي وحاويان اسماعيل اسماعيل سودو مركلا حال سوال بان كوي دين دونا سوال شاسي عداد كراتو أبال مرين عياد لا دحايا حدي كلانا واينو برنقود ايا علمي كلا كرورسي سوال شان كوي دين ايا واحي كورنا ساوحا شاكتا سحابيكي كبعادة دحلي دا كودشي كموها سحابيكي كبعادة كودشي أنس بن مالك أنس بن مالك سكدي وانا أكسن سما دا سيبن روضان وارك بانو كلا سودو كوسنو برامشكا هل سوال بان كوي ديني سواشا سيادات قرطاب المرينة يا فحنو كتن سيني سادي كالنا وانا وقن قود سواشا كوي ديني وحاي كوران إسا واحد شاكتا سحابيكي كعبادة لحدة دا كل شيء سحابيكوها سواشا سوابتي داتا سودو يو والله مكري سحابي adoo ma sadex roodan waari ka badan waari ku soo dhow barnaamijka la afriyo dhargii siyaaf lixna go'reen magacaaga sadexan magacaygu waa mustafa xuseen xisay mustafa ku soo dhow barnaamijka al soo halban ku idinay su'aashaas si aad dad garataa bal marina yaad leedahay aad diikana wayno aqoon gud en su'aashan ku idinay waxa koranaysa en waxa sheegtaa saxaabiga kaacbada dhexdeeda ku dhashay saxaabigu ah abdullahi bin mas'ud abdullahi bin mas'ud iskudee wanaagsan samalasi roodan waari baan ku leeyahay soo dhow barnaamijka la afriyo dhargii siyaaf lixna go'reen magacaaga sadexan magacaygu axmed aad jaamac ku dhow insha Allah هل سؤال بان كويدين دونا سؤال شاسي عداد قرطاب المرينة يا أفلحينو قدون سينيسا هديك لنا وعينو أقون قود يا أمو كالكرارسي سؤال شان كويدين واحد قرران سا واحد شاكتا سحابيكي كبعادة دحية دكور دشي سحابيكوها حكيم بن حزام حكيم بن حزام عاد بود ما سنتي سؤال شاسي دي سعيد بودكو شارتي أفلحينو قايا والبول قدون سينيسا إن برامشتنا عن سيادة ركتا والله يو ناكسنتي أقوى كرورس ريويان تيل حقنا ولد كيري اسودو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله افرو ناكسن افلا ميدو كسودو برامج كلا افريد ارجي سي افلحن غورين ماغا سدخان بسم الله توكل على الله لا حول ولا قوه الا بالله بسم الله وحا ماغايغو خوين رودو مس حسن رودا هل سؤال بان كويدين دونا سؤال شاسي عدد كرات افلحن كيا بالمرين قدسينيسا ادي كلنا وين اقون كو ان شاء الله سؤالشان كويدين وحا كورنسا سوره الكوثر يا سوره الكوثر امسايود بك كوبنت صدح صدح أهدوات ما سنتي سواشا سيدي صحيح بذلك وشوفتي أفلحينك أيها المريك دون سينيسا برامشتنا عن سيدة ركتا برامشتك أهدو وعين ما شاء الله لمسكو بكرو رمضان مبارك كسودو برامشك الله فريد وارقيسي أفلحينك وغرين مقاعقو صدحن مقاعقو حالي الروبلة علي الروبلة الروبلة كسودو برامشك هل سؤال بانكو يدين دونا سواشا سي حديات كرتو أفلحينك أيها المريك دون سينيسا adii kalna wayno aqoon kala korsi su'aashan ku weydiinaya waxa ka horanaysa waxa sheegtaa gudoomiyaha ugu dambeeyay ururkii SNM kuma aha waa Cabdiraxmaan Ahmed Cali Cabdiraxmaan Tuur aadood ma santay su'aashaas sidii saaxiib dadku jawaabtay aflaxino ka yaabal mar gudoonsiinaysa in barnaamijadan aan sidaa aragtaa wallahi barnaamijada si aad iyo aad bay u fiican yihiin ila had bay u caan yihiin barnaamijada noocaas shirkadda aflaxna waa shirkad wanaagsan saliid tayo lehna way keentaa oo aan madoobaanayn gaariga markaanu ka shubayno iyadoo sideedaa baanu ka shubnaa sidii aanu ugu shubnay iyada xubiska beddelin sidii baanu ka shubnaa anaguna ma caamiisheyno inaanu saliidan aanu ka qaadanaa saliidadan aad baa naloo weydiiya مساكين ورونو محمدو مساكين ورونو محمدو مساكين ورونو محمدو مساكين ورونو محمدو هذا المحيب ذاتي مركا حيا مركا يا نبي الله معانو رسولكم معبود ديرتو
magacsamo macalinkii adduunka ilaa muslimka madax uga dhigo. Qaybaha su'aalaha iyo barnaamijka dib ayaynu dhegaystayaal ugu soo laaban doonaa markanse qadar xaysiisa. gaadiidka birtiisa mishiin bedelkiisa bariigiyo xumaada bamkooda shidaalka isteerinka baawar bayaanka u leexsha candhooyinis biirsha buurbeelinaha goobo baakinka shirkooda exes burmadiya khashaafad la buufsho beteriga istaara dabkoo isbaqtiya cilada bixintiisa waayberrada biyo biyaha qulqulaya baabuur gebigood isbeerka gelaya shirkad ballaaran oo bulshada dalka keentay waa aflax aflax group aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyeen qalabka baabuurta kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ee cusub iyo spare parts-ka furfurka dhammaantood waa qalab original ee ka iibsada aflax saliidda inok saliid la bilkeeday batrool iyo diesel basaasta u diida mashiin boqonaya socdaalah bilooyin bilaaliya caagad galaana buuxa mashiin bixinaya awoodaha baasan baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur oliyada beddelkeeda bulshoy inok inok ku ogaada inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka imaaraadka carabta oo original waxaa soo dejiya aflax group ka iibsada daba goob kasta iibsada goor kasta aflax kala xidhiid telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039 aflax aflax group. qadarka xayeysiiskaana dhegaystayaal haddaynu intaasi kaga gudurno aynu dib ugu laabano dhinacii su'aalaha iyo barnaamijka ka qayb qaata xigaha ku bilaabo magiciiso saddexan. magacaygu mtahay daahir cabdilaahi oo aad baad maadsantay waana ku dhowahay. hal su'aal baan ku weydiin doonaa su'aashaasi haddaad karata aflaxinaga ayaa abaalmarin gudoonsiinaysa haddii kalena waa inoo qoonguudiya cumi kalo kororsi su-aashan ku weydiina waxay ka odhanaysaa soomaaliland muddadii ay jirtay imise xukuumadood ayaa talada dalka u kala dambeeyey? waxa u kala dambeeyey afar may shan weeyaan xukuumaddii maxamed xaaji ibraahim cigaal xukuumaddii daahir yaale xukuumaddii siinaayo iyo xukuumaddii kale muuse. aad baad mahadsantahay su-aashaa sidii sacad baad uga jawaabtay aflaxinaga ayaa nuuna gudoonsiinaysaa barnaamijyada noocan sidaad aragtaan aad buu fiican yihiin. ku soo dhowo barnaamijka laaf radio argeysa aflaxinag ugu horeyn magacaaga saddexan. bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa yuusuf jaamac axmed. yuusuf ku soo dhowo barnaamijka hal su-aal baan ku weydiin doonaa su-aashaa si haddaad garata abaalmarin ayaa aflaxinag gudoonsiinaysaa haddii kalena waa inuu aqoon guud su-aashan ku weydiina waxaa koonaysaa waxaad sheegtaa saxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu tahay 21 jir. saxaabigii dhashay aabihii saxaabiga dhashay aabihii daadis tahay 21 jir. cumar bin abuqaas. cumar bin abuqaas isku day wanaagsan samada siibin rabadan mubaarag baanu ku leenahay. rabadan mubaarag kusoo dhowo barnaamijka laaf radio argeysa iyo aflaxinog ugu horeyn magacaaga saddexan. walaa waan dhowahay magacaaga saddexan waa shire cumar omar cabdi. shire kusoo dhowo barnaamijka hal su-aal baan ku weydiin doonaa su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaa aflaxinog gudoonsiinaysaa haddii kalena waa inoo qoon guud iyo cumi kalo kororsi su-aashan ku weydiina waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa saxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu tahay 21 jir kuma aha? wallaahi gara waa su-aasha. aad baad mahadsantay rabadan mubaarag baanu ku leenahay. kusoo dhowo barnaamijka laaf radio argeysa iyo aflaxinog ugu horeyn magacaaga saddexan. rabadan kariim bawla ku leeyahay aad baan ugu dhowahay barnaamijka. magacay waxa weeye cabdiraxmaan xasan qudhan. cabdiraxmaan soo dhowow hal su-aal baan ku weydiin doonaa su-aashaasi haddaad garata aflaxinog ayaa abaalmarin gudoonsiinaysaa haddii kalena waa inoo aqoon guud su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa saxaabigii dhashay daad aabihii oo 21 jira kuma aha? khaalid balimeliid. iska day wanaagsan samada siin rodan waarag baan daa'imow allow qalbi daacado samaka dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore nawaajiib ducada faqri iyo danyar yaalow naga duwo dagaalkiiyo arlada noo doojiyo dalkanoo nimce dalkanoo nimce. galabta guud ahaan barnaamijkeeni laafur radio argeysa iyo aflaxinog dhegeystayaal halkaasi ayuu inoo joogi doonaa haddii eebe qadaro berri hadahan oo kale intaynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmayno aniga intii kale igala qayb qaadatay waxaan iga tegnaa sidaas iyo رمضان مبارك. يا رسول الله يا حبيبنا قل بيدي ثم الفرق روحي والجسدي نور والمدد يا رسول الله قل بيدي ثم الفرق روحي والجسدي جلال النور والمدد.